waxa jira in nidaamka dimuqraadiyadda oo inta badan dowladaha casriga ah xilligan jira badidooda ay ku dhaqmaan marar kale duwan doodayadana laga keeno saxnaanshiyeeda in la ku dhaqmo waaqacana day doodaas ay tahay dood aad u baahday arinta buugu macrabaabaya ma ka hadlaya muxuu ka imisa dimuqraadiyadda dimuqraadiyadda wax ka hadlaya chapter-ka shanaad uu ka hadlaya marka ugu horreysa wuxuu sheegaya wax leedo maxay tahay dimuqraadiyaddu dimuqraadiyaddu wuxuu soo qaadanayaa wixii shay si loo xukumo wayna shayga taqaanid waa laga yaabaa qof inuu xukun iska rido shayga uu xukumayana aanu aqoon taa uu aada buuga hadlayaa waxa ay tahay wuxuu ka hadlayaa nuxurka dimuqraadiyaddu ay leedahay wuxuu ku wareegayaa dhowr qadiyadood oo ay leedahay dimuqraadiyaddu oo ah dadku inay xaakinkooda doortaan inay la xisaabtamaan oo la xisaabtami karaan iyo inay maxay ahayd markay doonaan casili karaan shaqaale uu yahay oo ay maxay ahayd ay korjoogteynayaan marka ay ku korjoogteynayaan inuu mabda'ii iyo sharcigii oo dee ah shareecadii laysla ogolaa uu ka baxayo in kale isla markaana waajibaadkii lagu lahaa inuu fuliyey marka intaa loo helo isaguna uu leeyahay markaa wixii waajibaada ee islaamku siiyey taasuu ka hadlaya waxaa mulaaxado u baahan maanta madaxda maanta joogta gaar ahaan dhulka muslimiintu waxay leeyihiin islaamku wuxuu dejiyey xuquuq ay leeyihiin iyo waajibaad saaran kuwa maanta jooga waxay doonayaan waajib marka aada waajibaadkii ka soo baxdid baad xuquuqdii yeelanaysaa soomaa meel baad ka shaqaysaa markaad shaqadii siday tahay uga soo baxdid ayaa lacagtii lagu siinaya waxay rabaan kuwa maanta jooga inay waajibaadkii saaraana aanay ka shaqayn ama wax yar ka qabtaan ama waxba ka qaban xuquuqdii la sheegayayna dhammaan wada qaataan taasina ma soconayso wuxuu ku leeyay waxaan rabaa samc iyo daaco iyo kala dambayn iyo amni iyo in laygu sameeyo laakiinse wixii uu ahayd inuu qabto cadaalad ahayd oo musuqmaasuq la'aan lahayd ma samaynayo marka wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyaddu waxaasoo dhan inay xadidayso nuxurkeedu sidaasa buu yidhi marka saa u sawiray miyuu islaamka diidan yahay buu su-aala buu keenayaa oo kaga hadlayaa wuxuu kaloo sheegayaa in dimuqraadiyadda nuxurkaa leh ee sidaasi amase waxyaalaha cadaaladda hoggaanka la doorto oo lala xisaabtamo ku dhisan inuu islaamku uga horreeyey dimuqraadiyadda casriga ah oo 1400 sano ka hor uu qawaaciddaa dejiyey oo ay tahay wax dimuqraadiyaddu inoo keentay maahe waa waxaynu inagu lahayn oo inoogu jira khaanadda inoogu jira wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyaddu inay wax xun iyo waxsan leedahay waxeeda wanaagsan waynu qaadan karaa wax diidayaa ma jiraan waxeeda xunna waa ka tegaynaa buu leeyay laakiin intaynu wax oo dhan duuduubno oo ay hal ceeb ay leedahay ama laba ceebood ay leedahay ama shan ceebood ay leedahay ku tuurmayna buu leeyay wuxuu soo qaadanaya wuxuu leeyahay matalan muslimiintu waxay leeyihiin madhabo kala gaara wuxuu yidhi madhab arrin naadira leh ama arrin ku khaldan madhabta dhan looma tuuro buu yidhi laakiin shaygaasa la tuuraya buu yidhi madhabtii waa shaafici madhabtii waa xambali waxay doonta magacay doonta haysato waa xanafi laakiinse axkaamta ay ku khaldan tahay oo dhan baa dee laga tegayaa ama dib baa loo saxayaa dimuqraadiyadduna waxay wanaag leedahayna waynu qaadan karaa waxay xumaan leedahayna iska bedeli karaa wuxuu soo qaadanayaa wuxuu leeyahay in tajribo dad kale yeesheen aynu haddii ka soo qaadno dimuqraadiyadda in cid kale keentay tajribo cid kale keentay inaguma qaadan karaa hadday wax wanaagsan tahay oo adduun in anfacaysa adduunka ha marka wuxuu soo qaadanayaa laba qiso oo waqtigii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen markuu waraaqaha u diri jiray nimankii kufaarta ahaa ee maxay ahayday waqtigiisii noolaa ee diinta ugu yeedhi jiray ayaa waxay ku yidhaahdeen ma akhriyaan warqad aan shaambadaysnayn shaabad bay isticmaalaane macnaha shaabad maad samaysatid sidoodoo kale fatakhada khaataman sidaasuu markaa shaabad nebigu ku samaystay warqadda uu qoray ku dhufan jiray oo ku qoran tahay maxamed rasuulullah
marka lama oranayo shaabada gaar ah lahayd ee maxaa loo qaatay oo loo isticmaalay. waxa kale jirtay maalintii lagu qodayay khandaqi madiina ayaa muslimiinta xaaladu ku adkaatay. hal albaab bay leedahay kaliya madiina laga soo galo, kiibay difaac ka galeen. salmaan al-faris ba wuxuu ku yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nimanka aan ka imi tanoo kale hadday qabsato god bay qodaan, god weyn oo aan farduhu soo mari karin ayaa la qodaa aynu god qodno. nebiguna sidii buu qaatay, waana arrin waa uguuxay, arrin fiican weeyaan. marka qisaskaas arrimahaas waxay tusinayaan, maxadiisas waxay tusinayaan fikrad cid kale isticmaasho oo wanaagsan hadday kusoo gaadho adigu inaad qaadan kartid. dimuqraadiyadda waynu sheegno inteeda xun ma qaadanayno, isagu wuxuu ka hadlayaa inteeda wanaagsan waynu qaadan karaa, wax dhiba ku jiraana ma jiraan, aaliyaadkeeda iyo agabkeedana waa isticmaali karaa. wuxuu ka hadlayaa oo aada uga hadlayaa had iyo jeer waxaa muhiima saynu sheegnay in wixii la fahmo. wuxuu leeyahy matalan dad muslimiina oo waxaynu aragnay meel walba ka qaylinaya oo dowlada shacaba oo leh waxaanu doonaynaa dimuqraadiyad, ama nin siyaasi oo leh waxaanu doonaynaa dimuqraadiyad, taa macnaheedu maaha inay doonayaan kufri oo ay sharciga ilaahay ku bedelanayaan, laakiinse waxaa ka keeni kartaa aqoon darro, aanay garanaynin farqiga u dhexeeya dimuqraadiyadda sideeda isugu xidhan iyo sharciga shariicada islaamka, ama waxay ka wadaan waxaanu doonaynaa inaanu ciddayada doorano, maamulkayga doorano, maamulkayga la xisaabtano, xoolahayga aanu cunin, xoolahayga aanu qaadan, dhaqaalahayga wax noogu qabto, soomaadka diintayada iyo qiyamkayga iyo dhaqankaygana nagu wado, saasaanu doonaynaa. taasay dimuqraadiyadda markaa u yaqaan, ama in doorasho qofkii ku tago oo ku yimaado ayay doonayaan. laakiin maskaxdooda kuma soo dhacayso buu leeyahay mara qofka muslimka ee leh dimuqraadiyad baan doonayaa, maskaxdiisa mara kuma jirto ilaahay baan ku kufriyey, kitaabkii iyo xukun kitaabka ma doonaya, waxaan doonayaa inaan ka dimuqraadiyadda aan qaato, mara dihnigooda kuma jirto buu yidhi. marka halkaasu taas kaga hadlaya wuxuu keenayaa markaa dhowr shubahaad oo amase shubho oo lagu duro dimuqraadiyadda, dhammaantood si wacan buu uga jawaabayaa. waxaa ka mid a ta ah xukun shacab lishacab, xukunkii shacabka. marka dadka duraa waxay leeyihiin taa macnaheedu waxa weeye in la qaatay shacabku taliyaan oo halkii ilaahay galeen oo dabadeedna ay meesha ka baxdo xaakimadii ilaahay oo xukunkii ilaahay meesha ka baxo. marka wuxuu leeyahay taas sax maaha. waxa weeyaan dadka marka qof kale xukunka shacabkaanu doonaynaa macnaheedu waxa weeye waxaanu doonaynaa xukunka inaanu annagu mabda aanu doonno iyo waxa aanu qiyamkayga iyo dhaqankayga iyo diintayada in lagu wado saas ka wada oo aan waxay ka soo horjeedaa buu leeyahay xukunka fardiga. xukunkii shacabkaanu doonaynaa laakiin xukunka adiga keligaa diktatoora ama boqora ba doonin. marka wuxuu kuleeyahy marka la leeyahay xukunka shacabka kama soo horjeedo xukunka ilaahay ee wax ka soo horjeeda xukunka fardiga, ilaahay laislama gaadhin waxa weeyaan keligaa ma talina sidee annagu waxaanu doonaynaa aad nagula talinso. waxay la mid tahay un waxyaalaha kale aynu sheegnay la yidhaahdo maxay ahayday masiirka ayakatashiga shacabka, masiirka dadka, danta dadka, waxaynu ka sheekaynayno may ka mid tahay shacabka saasuu markaa u dhigayaa taa. wuxuu kaloo ka hadlayaa xukun waxa la yidhahdo aktariyada ama majority inay hogaamiso oo majority wax lagu dooran karo. nusuus fara badan buu keenayaa taana oo ay ka mid tahay markii cumar radiallahu canhu uu geeriyooday wuxuu ka tegay dardaaran ah lix nin oo la yidhaahdo lixdii shuuradii cumar lagu magacaabo, wixii halka majoritigooda uu raaco ayaa imaamku noqonaya. waxaa jira xadiis odhanaya sawaadul acdamka in la raaco sheegaya. wuxuu keenayaa dhowr qiso oo noocaas oo ay ka mid tahay cabdiraxmaan bin cawf markii uu galay maxay ahaydeen madiina uu ogaanaya cali iyo cumar markay isku soo hadheen ninka popularka ah ama majority dadku la socdaan ayuu dadkii kala soo dhex baxay. waxyaalahaasoo dhan baa sheegaya. qodobka muhiimka ah waxaa jira dad yidhaahda dimuqraadiyaddu waxay wadataa shacabka oo xukumo caawa wax la odhan kara aynu tukanno iyo ma tukanaaba food la gelinaya baarlamaan baa gelinaya waxay odhanayaan yaan la tukanin saasaa lagu sharciyeynaya. waxaa la odhanayaa
qisaasta ma joojinaa dadka in la qisaaso iyo mise ma dayna fowd baa la gelinaya wuxuu leeyahy maya wuxuu yidhi sharciga islaamka iyo muslimiinta kas waxa hawaabidda ah ee diinta hawaabidda ah fowd ma galaan buu ku leeyay maxaa ka mid a matalan cibaadaadkeenu ka soo hadallay iyo beddelkooda fowd ma galaan in cadaaladda iyo xukunka ilaahay laysku xukuma fowd ma galaan xuduudda in la hirgeliya fowd ma galaan waxyaalaha hawaabidda ah ee aayaadka muxkamka iyo axaadiista muxkamka ee ummaddu ay leedahay diinteenna ma galaan fowd waxa foodka gala buu markaa sheegaya waxaa ka mid a wixii khilaaf madhabeed ku jiro khilaaf fiqhii ku jiro naska taawiilaad kala duwan uu leeyahay taasaa ka mid a tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa ramadaanta dowlad baynu nahay meel taagan ramadaan baa maxay ahayday bilaanaysaa laakiin ramadaanti waa la isku qabtay madhabi waxay leeyihiin may adiga magaaladaada marka laga arkuun bay kuu bilatay mid kale waxay leedahay ikhtilaaf madaarec baa jira muxuu leyay ikhtilaaf madaarec ma jiro mid wuxuu ka leyay muslimka haddii meel laga soomo waa la soomayaa marka waxyaalahaas oo dhan khilaafka waxa kala duduwan in la xasmiyo oo mid lagu soo koobo si aanay dadka khilaafkooda iyo wadajirkooda u lumin wax diidayaa ma jiraan buu leeyay meelahaasay geli kartaa buu yidhi foodku waxay geli kartaan wixii maslaxo guuda ma hawshaasaynu horaysiinaa ma taasaynu horaysiinaa ma taasaynu qabanaa ma taasaynu xasilnaa ee ku saabsan siyaasa sharciya laakiin macnaheedu ma aha in xukunkii ilaahay la boobay laakiinse xukunka ilaahay waxna tawaabid buu inooga tegey waxna tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda dadku u daayay wixii uu dadka u daayay ay weeye waxa u baahan foodka iyo waxa u baahan codka iyo waxa u baahan kala doorashadu saasuu markaa u dhigaya waa tahay waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadi su-aashuu dambeysay kolley marka buug la turjumayo amaba la qorayo la alifayo waxaa dadaal badan iyo juhdi badan baa la geliyay waa howl culus weeye juhdigii iyo dadaalkii aad gelisay dhiganaha doctor qardaa waa allah u naxariistee uu qoray inaad luuqadii hooyo oo soomaaliya aad u soo minguuriso maas leedahay fariintii buu guusiyay bulshada sideedii bay u gaadhay haayo dee ciddii aragtay kolley waa ka faa'iidaysatay kaanu dee markaan turjumay waan soo bandhigay haddeer hawaa yaallaa oo la heli karaa magaalada laga heli karaa marka waxaan isleeyahay fari wax badan buu ka tarayaa weliba wuxuu anfacayaa dadka siyaasadda ku jira iyo dadka doonaya inay siyaasadda wax ka bedelaan wax ka qabtaan labada kooxood buu aada u anfacayaa waana wixii halkaa aan ku turjumayna waa wixii sheekhu isagu yidhi anigu wax fikradna kumaan darsan waxna kamaan bedelin waa suuragal waxyaalaha ku dideen inay jiraan laakiin waxaan ka barkhaati kacayaa inuu yahay dadaal aada u fara badan iyo maxay ahayday mawduuc haddaynu kaba soo qaadno in hal 1% aynaan ku raacsanayn 99%ka kale ayuu si wanaagsan oo faahfaahsan oo maxay ahayday waxtar leh waa tahay aad ayaad umahadsan tahay qoraa saalax guud ahaan daa wadaalintaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeenanay oo aynu kaga hadlaynay amaba isku dultaagaynay dhiganaha la magac baxay islaamka iyo dowladda oo uu turjumay saalax awood oo barnaamijka igu martiya saalax waa qoraaga sida oo kale buugaagta ama dhiganayaasha ay ka midka yihiin siyaasaddii gumaysiga iyo malabkii doocaan buuggani markii hore waxaa qoray aynu barnaamijka ku soo qaadanay doctor yuusuf alqardaawi allah u naxariistee barnaamijka waxaa idiin daadihinaya aniga waa khadiir qowdhame waa duubistii ayaanla ismaaciil idil ahaantay waxaan idinku dhaafaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijyadee dambe ammaana allah